xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland oo RTV kula hadlay suuqa waaheen ee magaalada Hargeysa ee dhawaan uu dabka qabsaday ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda suuqa waaheen ee hadda. Horta suuqan waxaan imi habeenkii gubanayay, waxaan imi abaar 11-kii habeenimaan imi ilaa 3-dii barkii baan joogay. Waan arkay dabku inaanu ahayn dab la xakamayn karo, waayo dee qalabka iyo waxyaabaha materialka meesha yaalaba waxay ahaayeen waxyaaba gebigoodaba ka samaysan batrol ama waxyaabaha sahla inay wax gubtaan. Marka maayarka la joogay, maayarka iyo tiimkiisu aad bay u shaqeynayeen. Ilaahay hadaaye habeenkii qiiqaas ku dhexay 3-dii barkii aanu kaga tegay, isagoo qiiqa dhex taagan. Qiiqa laftirkiisu dee wuxuu leeyahay cudurro, bal Ilaahay cudurrada iyo waxaa ka samata bixiyo. Dee waxaa iga baxay, waxaan arkayaa khasaare aan la koobi karin, khasaare la xadle. Suuqan wuxuu ahaa asadkii Soomaaliland lahayd. Marka asadkii Soomaaliland oo dee meesha ka baxay ayaan arkaa, intaas iga baxday. Horta anigu maragbaaman ka ahay 2008-dii, anigu waxaan dadkii asaasayaasha ka ahaa dadka miskin imika shaqeeya. Proposal baan u sameynay beriga 2008-dii. Marka golayaasha deegaanka waxaa joogay nin la oran jiray Yuusuf Kirix iyo nin la oran jiray Khadar Axmed Dike ayaa arrimaha bulshada iyo malaha maaliyadii kala joogeen. Dhowr jeer baan berigaa la shirnay. Dadkaasi dee imika waxba lama oran karo oo dee camalkoodii unbay maaragtay la kulmeen. Laakiin waxay ahayd suuqan in waqti hore laga fikiro, waana laga fikiray. Laakiin waxay ahayd un carqalad hortaagan. Laakiin dee Ilaahay baa sidan qadaray. Ka aragti ahaan, maadaama tahay xildhibaan golaha wakiilada Soomaaliland ka tirsan, xukuumadda Soomaaliland Yasir Cidda-Tiitina aad waa ka mid tahay, maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda Soomaaliland ee suuqa waaheen ka qabala? Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Horta xukuumadda Soomaaliland waxa weeyaan, waxba anigu u maleynayo wax ku baaqday inay jiraan. Haddii dee wixii ay tamar aynu lahayn horta dee halkan waynu gelinay. Laakiin hadda waxa muhiima un dowladda hoose roolkeedii inay halka ka qaadato, oo ah haddii ay u baahan tahay shuruuc, annagu waxaanu awoodnaa inaan u sameyno wixii shuruuc ah. Shuruucdii waan kala shaqeynaynaa, hadday noqon lahayd xeerkii caasimadda, hadday noqon lahayd xeerkii kala xadinta, wax walba oo ay dee u baahan yihiin maaragtay waan u sameynaynaa haddii Ilaahay iraado. Laakiin dee ma arko anigu wax kale oo maanta aynu cid ku canaanano oo meesha yaalla. Xildhibaan, maadaama tahay xildhibaan golaha wakiilada Soomaaliland, samarkana sharci dejisiya, waxaa khilaaf ku dhexeeya wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose oo la suuqa waaheen anaga xaq u leh inaan dhisno? Wasaaradda howlaha guud waxay leedahay anaga xaq u leh sharci ahaan? Yes, leedahay. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ma wax qarsoon se wax soo shaacbaxay oo suuqa yimi. Anigu warkaa dee war suuq baan u arkaa. Haddii se uu jiro dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu caddeeyey cidda awoodda u leh, waxaa awoodda loo siiyey dastuurka qodobka 111-aad wuxuu awood u siiyey dowladda hoose. Dowladda hooseana iskale xaq waxa weeye qarankay mas-uul ka tahay. Qarankay mas-uul ka tahay wasaaradda howlaha guud iyo gurinta. Laakiin haddii ay qandaraas siinayso dowladda hoose waa halkeeda. Laakiin mas-uuliyadda iyo waxa halkaa maanta yaalla waxaa iskale dowladda hoose. Cid ku daba haysataana ha keento shuruucda ay ugu haysato. Maxamed Kahin waa nin weyn oo wasiira qaranka Soomaalilandna wax badan u soo qabtay. Habeenkii dabku u kacay waan ugu yimid meesha, waana kaga tegey. Laakiin hadalkaa uu wasiirku yiri waxaan u arkaa inuu ahaa hadal odaygu aanu si fiican u eegin, waayo dowladaha hoose waxay ku dhisan yihiin dastuurkaas iyo waxa ay xaq u leeyihiin waa qodobka 111-aad ayaa caddaynaya dowladaha hoose awoodda ay leeyihiin iyo waxa ay leeyihiin. Marka dowlad la soo doortay oo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa dad 300,000 gaaraya ayaa u codeeyey oo soo doortay. Marka caqliga uu ku maamulayo oo oranayo aniga dowladda hoose maamula, administration ahaan iyo maamul ahaan ayuu u maamulaa. Laakiin uma maamulo, umana yeedhin karo waxa iyagu doonayaan, waayo qodob sharcigu dee waa kala madax baneeyey, dastuurkuna waa kala madax baneeyey. Haddii nin la soo doortay oo dadku soo doorteen, nin aan la dooran oo isagu nin la doortay uu magacaabay uu xukumaya ninkii la soo doortay, markaa ma dimuqraadiyadan ku ciyaaraynaayo waan iska ruwaadanaynaa. Marka waxaan u arkaa hadalkaas inuu iska ahaa hadal aan laga fiirsan. Waxaana weeyaan dowladaha hoose awood bay leeyihiin inay maamulaan,
deegaanada ay joogan dawladda hoose iyo dawladda hoose oo saarada arimaha gudaha waxa u dhaxeeya barasaabka barasaabku waa xiriiraha dawladda hoose iyo dawladda dhexe isagana hoos taga saarada arimaha gudaha wakaasa way arintu dambeyntii maxaad ugu baaq lahayd shacabka Soomaaliland si ay u garab istaagaan dadweynaha kala duwan ee suuqan ku dhabaatay bismillaahir rahmaan rahiim hortu Soomaaliland waligeed buu waxay ku soo gaadhay halka istaageerid iyo maartay soldaarati wax la yahay hadii Ilaahay raado way dadaalayna dadaaladuna way socdaan dhinac walba ummadda Soomaaliland inay iskarab taagto iyo ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed intuba oo halkan dadka masaakiinta ah ee ku xoola waayay suuqan waxaan umaleynayaa half population Hargeysa ku nool suuqana laga masruufi jiray dee waad arkaysaa heerka uu maan taagan yahay marka in aad iyo aad wixii ilaala qaban kara dadka lala qabto ayaan soo jeedin lahaa ummadda Soomaaliland kula talin lahaa in hiil iyo hooba ay isla garab taagaan dadka ku hanti beelay meeshaas Cabdiqaadir Maxamed Xasan Aerial TV Hargeysa dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed